laabanaynaa anagoo isku dhammaystiri doono ee su-aalaha iyo su-aalaha iyo heesaha ugu talagashay barnaamijkaba. Markaan waa hees koobiya ama hees dib hore loogu qaaday oo soo cusbooneysisay, dhakhtar baan isku keen qoray heesaas inaad soo cusbooneysisa maxaa dhaliyay? Xaqiiqatan waa hees aan iska jeclaa weligiiba. Ugu dambeyn horta muusikeeda si goon aan uma tuman, waan arkay anoo heestii jecel. Waxaan jeclaystay inaan isaga baashaado oo marka qaado. Si wanaagsan. Taasaa igu dhalisay. Aad iyo aad. Marka taasaa aa kugu dhalisay, adaa jeclaaday heesta. Weli ma weydiisatay fanaankii hore u qaaday? Wallahi ma weydiisan reality, laakiin waan xusaa, inta badan waan sheegaa. Heesta waa jeclahay. Isagana waxaa waaye kolley nin fanaan oo Soomaalida inta badan taqaana ayna jecel yihiin. Si wanaagsan. Halkaana aad aan ugu salaamaa. Aad iyo aad. Barnaamijkeena wuxuu ka yahay qeybta labaad ama heeska labaad aynu ugu talagalnay uu Mahad codkiisa uu ku qaadayo. Inkastoo aan ka codsanayna Maxamed ceenah inuu noo fasaxo hadduu baraali ka noqdo barnaamijkeenana raallina uu nooga noqdo, maadaama warbaahintii qaranka ay tahay, isagana xaq uu ku leeyahay. Heeskan iyo adiga iyo daawadayaasha iyo fanaanka iskalaha a idinkaga dhacba.
sida ubad aan dhalay baan ku dhuldhuuliyayo dhabta kugu hayaayo dhibtaka ilaasha sida ruux dhalaano hurda looga dhaartan hadba dhinaca xidiisiyo wadna kugu daweeya sida ubad aan dhalay baan ku dhuldhuuliyayo dhabta kugu hayaayo dhibtaka ilaasha sida ruux dhalaano hurda looga dhaartan hadba dhinaca xidiisiyo wadna kugu daweeya